آدم وحنو لأنهي آدم وقوريقا كجد ملهي آدم والله دمانيا آدم وبرلمان قدومي آدم متيهد وحتاهي قدومي يخوري قدومي يخوري يعني هذا وحاد وطان دي حسن نكي الدولة دي لهذا وادم بابي آدم ودلك الناف آدم ودلك كتك آدم ورهيرا قريقا هذا كبح كبح رهيرا قوتا قريقا الله إليه ذا كجرين أو سومالي دقان كيدي بانا إلا بابون رتير ذا كجرين أو أنسيد على مقود داواني كفردو أهل بيلا داي كفردو تطبيك نراتي كفردو سومالي وين كفردو قبيل ماها لكن هذا كلفته أو آدي ثير كلفته قبيل وانهوريسا اللي بانا يبنى كتغور وقيل لي فواسي فيكم مجدان ما لي راحوا لي يتسوركم واني يعي واني يعي واني آذن ودلك الناف آذن ودلك كتك آذن ورهيرا قريقا هذا كبح كبح رهيرا قوتا قريقا الله إليه ذا كجرين أو سومالي دقان كيدي بانا إلا بابون رتير ذا كجرين أو أنسيد على مقود داواني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ورب انفرني وارحمني ورزقني وهدايني وافعلني وتوب اليه الهي وحن كبر اني انو دولتي لو هاجيو الهي وحن كبر اني انو دت قلوبتودي سيسو جيديو الهي وحن كبر اني انو ايمانك اني غليو الهي وحن كبر اني نون كان مدخلا او ايمانك كتغي الهي ما كسوخليو امين ilaahay waxa ka bariidan horta bil lagu duceysan sida lagu noolaan kare dadkan ganacsatadi iyo madaxdi iyo min walba gacanta hoorsanaayo iimaankooda iyo qabkooda ilaahay uu kor ka dhigo inta marka ararta iyo nidaamka kaga baxo waxaan rabaa inaan dhowr masalo ka hadlo dhowrka masalo waa qodobaynaya qodob waa aadan madoobe iyo guriga uu ku jiro qodobna waa guddoomiyaha uu baarlamaanka u yahay oo sharciga laga soo hayo qodobna waa gabadha guriga leh oo mubaadinada oo gabadhin jeneraal ee qabay oo iyadu dowladdu soo shaqeysay oo baydhamo iyo markii dalka kala qaxoodu ka dhacday baydhamo ku dhalatay oo baydhamo ku barbaaday oo ku guursatay oo markii kala qaxoy ka dhacday oo wadanka lagu kala guuray hay'addii iyadu ay wadato baydhamo keentay oo gurigeedii oo lagu jiro oo 2200 oo qoys banaanka qaybina daadsan tahay qaybina gudaha ku jidho intay u timi sidaa u fiirisay oo tiri dadka qaawan oo aan meel aan geeyo aanan ahayn ka saari maayo gurigeedii ha iskaga jirin oo dameerkeedu sii waayay inay ka jarto oo ka saado markaan aadan madoobe ka hadlo aadan madoobe waa guddoomiye hore xasan waa madaxweyne hore aadan madoobena waa guddoomiye hore wuxuu ku noqday guddoomiye hore dastuurkii iyo nidaamkii iyo nidaamka lagu doortay buu ku socday oo ku durduriyey waxaa la yiri ninka waagu inuu baryayo waa habeenka kurtaga fogeeya meel lasoo kao fadhiistaa ninkii iska ra-yin liito oo nin gurigii baa salaadii baa lasoo kacaabisay sida carabu tahay aadan horta waa ninka noocaas aadan waxaanu leenahay aadan uu gurigaa ku jidho malihi aadan uu waa la dhimanayaa آذن برلمان قدومي آدم متيهد وحتاه قدومي يخوري قدومي يخوري يعني هذا وحاد وطان دي حسن نكي الدولة دي لهذا وادم بابي آذن وحان لأن هيك بدا لإلا وفاض مجامع وجنرال هو غبي وقريقا بغل بغل كاره وملكيات دي سي يدرولوجي سي يتلياني كوريه افتلياني بكوريه ayna tustay oo annaga intayada ay noogu yeedhay cuqaal Soomaaliyeed
والصومالي نمك والله وأيلي راي أنيك قبيل يرير يفلان من إيهيلين ما يوحى إيهيلين أي الصومالي وين وحن هيل خدور أي الصومالي وين أبيغو ما سنتاي قريغا آذن ما حيسن كرايو ورابد دالي دقال كيسا لوتاقا آذن وقريغا بني أبي كوما دينا شرفي كوما دينا وانا كوما دينا وايس قاوسي دركا ديغتي دركا واحا ديغتي مالتا تسوكا كوعياني واحا واح كوي ديي انغو وربا ما هيني هدي نيكو دوميا وقري اقول لي دا دحدي سيكا سوجيدا ودحدي سيكا اللايا ودوميا هراي وماما نقول كرين ودنبيا سوالي على كرين waxa wanaagsan ninka markii la dooranayo in CV-giisa la fiiriyo xaqiiq wax ku soo bartay ogontiisu sidee tahay xaqiiq ka yimi maxuu horey u ahaa adan madowba wuxuu ahaa nidigsi quraaniga oo quraanka loo haayo xerta gidaarada ciyaalka ugu dhigta buu ahaa nin oo hore la maahay barlamaanka markii la fariisto waa la odeeyay dastuurku waa dhahay buu yaqaan darawaliin baa ku xarootay iyo kirishboy intay muraado iyo kaar qaar qaataan xildhibaano iyo banaanka taageero qeylinaya fuwaasiga kuma jiraan maalay waa xogeeyay tasuurku waa dhayay waa dhayay waa dhayay aadan uu dalka dhaaf aadan uu dalka ka tag aadan uu reeraha gurigooda ka bax ka bax reeraha goonta gurigooda wallaahi inay ku jireen oo soomaali dhaqankeeda baan ahaynaa baa u dhaartay ku jireen oo aan sidaa lagugu daawanay gabadhu helbay leedahay gabadhu dad bay ka dhalatay gabadhu waa soomaali weyn gabadhu qabiil maaha laakiin haddaa ku kalifto oo aad reer ku kalifto qabiil waa noqonaysaa annaga oo dhan oo aan isku qabiil ahayn oo odayaala aan qabiil u noqonayna oo soomaaliyeeda warbaahintaa qabiil u noqonaysa odayaashaa qabiil u noqonaya waxa u noqonaya waxa u noqonaya wixii wax garanaya oo dhan wixii wax garanaya oo dhan ma qabiil noqonaya marka aadan waxaan leeyahay aadanow ka bax guriga ka bax ha ku dhibane ka bax ha ku karaama beelina ka bax agoon baale ka bax haddaa maqli weydo waa lagaa saaraya guddoomiyihii hore waxaan leeyahaytaa gabadhaas annagoo odayaalaa u tagnay waxay tidhi islaam allow bal horta waxaan wado arka gurigeedii bayna geysay dukumentigeedii bay soo saadhay wixii bay noo akhriday meeshuu gurigu ka yimi bay nooga sheekaysay waagii dowladdii dahiriye maxamed siyaad barre oo xoogaa odagu kacsanaa jeneraalka iyada qaba waa la bedelay maraykan baa laga tuuray markii maraykan laga tuuray maraykan u guureen guriga maraykan iyadu maraykan bay deganaaji dhow ciyaalkeeda maraykan bay kala soo qaraxday waxay tidhi soomaaliyeed baanahay gabadhaa soomaalinimada doonaysa oo soomaalinimadu muuqato oo waddankii ay ku dhalatay intaa waxaa u dheer magaaladii ay ka soo jeeda markay tagtay dhuxusha laga shido joojisay sanaag sanaagii iyagoo dhirtii la gubo oo galoolkii la gubo oo adduunka belbelaayo bay tagtay waxay tidhi stop joojiya waxaa ruxusha lagama shido hadda gabadhaasaasi sii figeeda lahayd inay soomaali tahay waxa caddaynaya dalka markii lagu kala qaxay oo lagu kala tegey oo ummadii walbool gurigeedii aaday waxay tidhi anugu baydhabaa ku dhashay baydhabaa ku soo noqotay hay-adda wadana baydhabaa keentay aadanow gabadhaasi qabiil maahee gurigeeda uga bax aadanow meesha dowlad kuma haysee meel ilaahay ha kuu dhigo dalka ilaahay ha ku dhaafiyo guddoomiye maahin guddoomiye hore iyo madaxweyne hore waxaa isla horfadhidaa nin jir xumo waxaa isla horfadhidaa nin dowlad xumo waxaa isla horfadhidaa nin nidaam xumo balki wax la xaraashay iyo wax qabriyaal la qoday iyo wax la baabi'iyey iyo wax ummaddii rogbatay baa ka dhigteen gabadhihii gurigoodii warbal nin guri bililiqa ah oo agoono leedahay dhexdeeda ka soo jeeda oo sharci la weydiinayo
وبرلماكم واليه وبرلماكم عوام وبرلماكم اين انسان عين وبرلماكم مويل ضد اقوال لكجرين وحال الله الله يا عبد الرحمن الشكور وحال الله الله يا نمان بدن وبرلمانك وحال الله الله يا رك وحال الله الله يا رك فر بدن ووحيهين برلمانك كمله oo waxaan xuna ay u dhanaabihiin oo hoggaan u yahay Cabdiraxmaan Cabdi Shakur wararuhu waa goor Cabdiraxmaan Cabdi Shakur waa eedeyn jiray oo waxaan oran jiray waa nin qeyla badan waa nin dawladda ku kacsan waa nin laakiin Cabdiraxmaan Cabdi Shakur waa nin professor waa nin hooyana waa nin la hadayo hor hor dhalay wey Cabdiraxmaan oo guriga gabadhaasi ku jid laga qaaday barnaamijka aad ku jidda حلبان باتاي حلبان قبل لا أكون مثله وقبل سوماليين خيرهانو حلبينو سومالي لما روح اللينا سومالي لما نجا حلبينا إيسا وحاسو كرا الوغط القابة كرا دمير كيف نمسين كرا عبد الرحمن وغرتا أرولي أرلوب تقشو أو سيفيقا قليمو أو حاكا حلب نلقى الله ملحو عبد الرحمن maantay wax malax oo xalaal ah waxa libaanadii iyo dawladdi federaalka ka soo jeeda oo la tilmaami karo aan ku aragnaa inta markaan qodobka ku soo wariyo waxaan la hadlayaa culimada waxaan la hadlayaa wax garadka waxaan la hadlayaa uqaasha waxaan la hadlayaa saraakiisha waxaan la hadlayaa wasiirada saraakiil hore wasiir hore horey weeye waa hore lama oran karo hadda waxba lama sheegsheegi karo xaaluf oo xun baa taagan warkaca warkaca oo fadhiga kaca warkaca oo fadhiga kaca waxaan intaa ku darayaa weelasha baarlamaanka u badan oo goorta xasan sheekh howlka lasoo galo mir madaxa xasan sheekh qaada fariyo mir madaxa xasan sheekh gabadha youtube leeyahay ku ogeyni xildhibaanadu inay birmada xasan sheekh qaadaan oo wax fool xuma ah oo wax laga dhaxo qodob intaasaa ku uranaya qodobka saddexaad wuxuu ii yahay guriga oqoon baanu leenahay rag iyagaa ka hadlaya rag bay dhamo geedgeed u yaqaan baa ku jira oo aniga iga badiya oo caqilkii iga horreeye oo rag kaloo ka midi jiraan meeshay gurigu ku yaal bay tilmaameen sida loo leeyahay bay tilmaameen gabadhu inay leedahay bay tilmaameen iyadoo aan loo warabin bayba warka heleen nimay oo marka waxaa ka sheekeynaya oo ka hadlaya war waa la dhimanaya war dalka waa laga tegayaa war dabaqyo dhaadheer oo belaa oo la taagay waxba kordhin maayaan laba mitir baa nin walba sugaya laba mitir ku xisaabtan aadana labada mitir oo kusugaya nin adduunyo ku xisaabtamaya aakhira adduunyana ku xisaabtamayaa tahay in aakhira ka xisaabtamaya ma tihide war aakhira xusuuso war goora dhimanayso ilaahay baa yaqaana war annagu hadda waxaanu ku wadnaa waa dacwo tabliiq ayn weye tabliiq weye warkayo dacwatu naas ila llah weye min mustaxid madaxdii waxaanu leenahay min mustaxid dacwadaa min mustaxid waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa guriga aanu ka hadalnay oo agoontu leedahay oo gabadhaasi iyada midia fadhiisatay oo tiri aadan iyo youtubeka ku jidho aadan iyo ninka la yiraahdo madaxweynaha waa sbiikarkii soomaaliya sbiikar waa inuu xalaal yahay laygama aasi karo taagan uga baxa gurigeeda u dhaafa gurigeeda uga baxa gurigeeda warabadaali dagaalkiisa loo tagaa baa layidhi akalifinina xumaan ummadda hadday qabilqabiili soo haysataa hadda reer reer laysu dilayaa dalka idinkii mas-uulka ka ahaa weli nin madaxa oo yiri labada reer maxay isku dilayaan maleh inay isku baaba-aan oo rugbadaan baa rabtaan laakiin tii ilaahay baa meel taal warkayga waxaan kusoo ururinayaa waa suldaan xaqudirir suldaan maxamuud suldaan axmed suldaan xaqudirir waaremay sidee waara ka haro asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu